agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland ayaa waxa uu ka hadlay kulan ay maanta magaalada Berbera ay kula yeesheen gaadiidleyda ururka Tawfiiq iyo ganacsatada wakiilka u ah hay'adda WFP. Agaasimaha ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay halka ay marayso baadhis lagu wado lacaga ka maqan ururka gaadiidleyda ee Tawfiiq, taasi oo lagu eedeeyey inay ku maqan tahay mas-uuliyiinta ururka gaadiidleyda ee Tawfiiq. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Soomaaliland Axmed Abukor, barasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi, iyo qaar ka mid a ganacsatada wakiilka u ah hay-adda WFP waxaanay ka warrameen ilaa hadda halkay waxu marayaan. Wixii markaa caqabado jiray oon isleegnay, waxaan kaloo isleegnay markaa wixii wada shaqaynta kor loogu qaadi lahaa. Waxaan horta ballan qaadaynaa, horena aan ugu ballan qaadnay, halkan aan ku sheegnaa markaa shirkadaha wixii xuquuq ay leeyihiin ama kaga maqnaata dowladda ama kaga maqnaata markaa WFP inaan xuquuqdooda dhan markaa anagu aanu damaanad qaadayno una doonayno una dabagelayna markaa cid kasta ku xidhan tahay. Si guud waxaan ugu sheegaynaa markaa gaadiidleyda dhan iyo cid kastoo markaa danaynaysa arrinta Tawfiiq, beryaha dhan markaa baadhitaan baa socday, antidhowro madax bannaan baan iminka keennay markaa oo maalmahan u dambeeyey markaa shirkadda isna ka shaqaynay, warbixintii baa markaa lasoo saaray. Waxaan ogeysiinaa markaa horta waxaa jira shirkado fara badan, waxaa gaadiidley fara badan oo ka maqan yihiin deyni ka maqan tahay jirta nooligu ka maqan yahay oo deyn ku lahaa markaa shirkaddan Tawfiiq ama iskaashatada Tawfiiq. Halkan horta waxaan ku iclaameynaa markaa qof kastoo deyni ka maqan tahay ama lacagay ka maqan tahay ama noolkiiu ka maqan yahay, qofa si uu fahmiyo inuu markaa soo qaato markaa way biilkiisa ama invoice-kiisa ama sidaad wixii caddayn u haysto inuu keeno markaa xafiiska iskaashatada, sababta furmi doona lacagtiisana markaa la siin doono. Annaga hadda maanu qaadina halkaasuu imanayaa, laakiin waa qofkii sita waraaqo sharciya iyo waa biil sharciya iyo caddayn markaa inuu lacag leeyahay. Qofkii soo caddeeya markaa lacagti waa la siinayaa. Si loo ogeyn in shirkadda Tawfiiq beryahan dambe oo dhan buuqii gaadiidka iyo xasuubadnaa oo sistemkii maamul ee xafiiska Tawfiiq ay wax iska bedeleen oo iska baaba'ay waruntii, deetana uu sistemkii lagu wada shaqeynayay maca shirkadaha kale uu istaagay, deetana si aan waxa u saxno ayaa waxaa soo culaysa aan isu saaraynaa. Meel fiican bay wax noo marayaan. Waxa socda waa xisaab, wax lagu kala cawday waxay ahayd waa lacag. Runtii meel fiicanna waa la marinayaa, natiijada waa la soo saari doonaa. Halkan maanta waxaan kula shirnay xafiiska Tawfiiq maamulkeedii iyo shirkadaha la shaqeeya ee logisticska iyo agensiga iyo shipping agensiga ka kooban oo dhammaystiran, oo wixii iyaga ku kala maqnaa si aan u kala xisaabino ayaanu halkaa ku galay. Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, magaalada Berbera. Qoonmaal Islaam iyo Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam iyo Fatwa, waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500.